halkani waa degmada Laaskeel ee deegaanka Dacarburq waxaana deegan ahaan magaalada Hargeysa u jirta in ka badan 560 km haddaba dadka deegaankani ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhul ay sheegeen inuu yahay dhul deegaan hore balse wasaaradda deegaanka Soomaaliland ay burburisay gubteena guriyo deegaankaasi ku yaala sidoo kale isla wasaaradda ku eedeeyay inay deegaankaasi dhul ka mid ah guriyo ka dhisayso sidoo kalena weegaratay waxaana dadka deegaankani sheegeen in dhulka deegaankani oo dhuxulaysata badani ka jirto aan dhuxushaasi waxba laga qaban balse dhulka deegaanka la burburinayo iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay sheegeen halkan imikaanu taagannahay dergad baa laga burburiyey saddex goor baa la burburiyey mar kastaba waa lagu soo noqday dergadaas waxa 20 sanood bay meesha ka dhisnay wax dambi ahay gashana ma jiro wax dhuxul oo yaalla ma jiro wax ooday meel dhigto xadgudub ma jiro waa loo bareer waxa la noo kaashanayaa oo nagu soo gabanayaa shaar dowladeed arrintaas waxay ka imanaysaa wasiirka deegaanka iyo reer miyiga ayaa arrintaas ka imanaysaa kolba ciidan ba Hargeysa la nooga soo dirayaa mar bileeska cayaadli baa naga soo adeegsanayaa meeshaanu joognaana waa degmo waa degmadii Laaskeel wey waxaanu qaranka u sheegna oon madaxweynaha u sheegna iyo cid kastoy qusaysaba war halkaa waxa ka soo socda waa amni darro odayaashii deegaankaanu nahay dadkii ilaahay baday baanu nahay dadkuna waxbay kale leeyihiin waanay wada degan yihiin waa maalin walba dhibaatana lagu hayaa arrinkaa waxa laga qabto oo ugu horreeya wasiirka arrimaha guduhu ciidamada maalin walba la soo dalbanayo dadkayaga lagu xidhaayo macalin Haaruun waa holeenay waxaan odayaashu ay ilaahay waa wada sax waxaa hal laga daayo arrinkan meeshan aanu taaganayno waa Laaskeel waana gobolka haddii beedmaayo maroodi jacabe hoos tagta cadaad le ma xukunto haddii wasiirka arrimaha gudaha waxaanu farayna boqol jeer baanu wasiirkii arrimaha gudaha hore u sheegnay beeshan buu ka soo jeeday imakaanu sayno uma dul qaadan ka doono wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha master faroole waxaan u sheegaynaa inaanan u dul qaadan doonin halkeen waxaa lagu gubay guri yareer gacantiisii ku gubay guddoomiyaha cadaali wuxuu askarta iyo u adeegsanayaa ilaa ina boodar u cararaya cid bay toosinaysaa haddii qabiilnimo leega waa isku reeradeen dowladuun beelay ku dhisan haddii laga dayn waayo sidaa taageerana jawaabtu waa noo degdeg waxba nagama xidhna laakiin xishoodkii nabadgelyada qaaliya mar aan isku dayna inaan wax ka weydiino wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa gabi ahaanba arrintani ka gaabsatay Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.